madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlay magaciisa ka dowladda iyo ka shacabiga Soomaaliland waxa uu munaasabadda sanadka cusub ee Islaamka 1443 ee Hijriga ah awgii ugu hambalyeeyay bogaadin iyo ducana u diray gudahanba shucuurta Islaamka gaar ahaan shacabiga Soomaaliland meel kastoo ay joogaan sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu hambalyo taal la mid ah u diray wadamada shucuurta Islaamka ee dacallada dunida ku nool isagoo u taaniyadeeyay curashada sanadka cusub ee Islaamka oo ku beegan oo curanaya maalinta berriya ee Isniina madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu Ilaahay uga baryay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shucuurta Islaamka guud ahaanba in sanadka sanadkiisa ay ku gaaraan bashbash barwaaqo iyo horumar inta bugtana uu eebbo xanuunka ka dulqaado inta caafimaadka qabtana uu raxmaanku u siyaadiyo inta dhimatana eebbe uu naxariistii janno firdowsa ka waraabiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shucuurta Islaamka u rajeeyey in sanadkan cusubi uu la kowsado nabadgelyo xasilooni iyo horumar ay ku tallaabsadaan dadka muslimiinta ee daafaha kala duwan ee adduunyada ku nool